howlgal lagu xaqiijinayo guud ahaan amniga degmada Buluburti ee gobolka Hiiraan ayaa maanta laga sameeyay gudaha iyo jagboontiyada laga soo galay magaalada. Howlgalka waxaa ka wada qayb qaatay ciidamada militaryga, admisiil walaal iyo kuwa booliska, waxayna mid u baareen guri walba. Howlgalka markuu soo ilaaday waxaa faahfaahin ka bixiyay taliyaha saldhigga degmada Buluburti taliye Cabdi Ilbuur. Ujeedka inuu ahaa howlgallo baaris ku saabsan inaan ka warqabno maalin kasta sidii ay noo ahaydba, maalin kasta baan joogtayno baaritaanka iyo ka warqabka deegaanka. Howlahaasan maalmahanba ku howlanay inaan ku guda jirnay, waxay noogu soo dhammaatay si nabada alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ma noo dhammaan, laakiin dabcan tii maanta ayaa noo dhammaatay. Waan ku guda jirnaa haddii Alla idmo maalin kasta sidaad maalmahanba jirtay. Howlahaas waxay ahaayeen howlo baaritaan aan ku adkaynayno ammaanka deegaanka. Waxaan rabnaa inaan si gaar aan uga faa'iidaysto fursadan dadka shacabka ah ee degan deegaanka Buluburti ku sugan. Anaanu mahad celiyo maadaama inala shaqeeyaan inagala shaqeeyaan wixii amni ah wixii kusoo kordha deegaanka inoo sheegaan, hadday tahay habeen iyo hadday tahay maalinba layiraahdin waxaas kusoo kordhay. Si gaar anugu mahad celinayaa, waxaan rabaa inay laba laabaan sidii ciidamada ula shaqeyn jireen inoola shaqeeyaan, gacantiina sii jireen ayna siiyaan. Waxaan ka codsanaynaa inay muxuu ahaayeysan ka seexan ayna ka daadin. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Buluburti Xasan Maxamed Cabdi oo qeyb ka ahaa howlgallada Saakay ayaa sheegay inuu muhiim ahay howlgalka maadaama Al-Shabaab xoogga ay soo saareen magaalooyinka si ay qaraxyo ugu geystaan. Baaritaanadaasna waa aad ayay muhiim u ahaayeen. Waxaana samayn doonaa haddii Ilaahay yiraahdo si joogto ah aanu samayn doonaa, maadaama ay nimankii sharwadayaasha ahaa Arbushaad iyo waxyaaba saas ay magaalooyinka waaweyn inay ka sameeyaan ay rabaan. Sidaas darteed annagana ma jiifo doona haddii Ilaahay yiraahdo. Maamulkuna Saakay qayb ayuu ka ahaa. Haddii Ilaahay yiraahdo waxa waayeen howlgalladaasna way socon doonaan. Waxaan rabaa inaan shacabka degmada Buluburti aan ugu baaqo inay la shaqeeyaan laamaha amniga si dhow ay ula shaqeeyaan. Haddii Ilaahay yiraahdo wixii ay arkaan ay la soo wadaagaan laamaha amniga, haddii Ilaahay yiraahdo si ayagana looga jawaabi doono oo si dhaqso ah looga howlgali doono maalmaha soo socdana waxa si joogto ah ayaan u wadi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. 19 Oktoobar bishii aan soo dhaafnay ahayd markii Al-Shabaab qarax xoogan ay ku burburiyeen qayb ka mid ah buundada degmada Buluburti ee gobolka Hiiraan. Cabdisalaan Habi, Shabeelle, Buluburti.